halkani waa BBC London Africa bari saacadu waa 9:00 fiidnimo oo buur ah kulanti wanaagsan idinkii baa khiyaartana dhageysanaysa meel kasta oo caalamka ku sugan tihiin ba waa habeen isniin oo salaasi soo galayso bisha julaayna waa 23 sanadka 2018 qodobada aanu barnaamijka idinku haynana waxaa ka mid ah weerar kale iyo al-shabaab dowladda suuriya oo aada uga carootay shaqaale gargaar oo ay israa'iil ka daadguraysay koonfurta suuriya dowladaha reer galbeedku se way soo dhaweeyeen dalka Kenya waxaa dhibaato weyn ka jirta dugsiyadii boardingka ahaa sida wax yihiin magaalada Garoowana waxa ka furmay shir lagaga hadlayo ganacsiga haweenka qof walba oo ka soo qayb galay madasha oo ganacsada ah wuxuu la sheer gareynayaa dumarka cusub cilmi ahaan ganacsiga waxyaalaha keeni kara ganacsiga in lagu feelar garoobo magaalada Hargeysana waxaa saaka ka furmay shir weynihii caalamiga ahaa ee daraasadda Soomaalida wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale oo ku saabsan gobolka iyo caalamka ayaad ku maqli doontaa barnaamijkeena fiidnimo caawa iyo caalamka أحمد عبد النور يا برنامج كيس كسود برهدا يعني جوها عبد الحافي دعوة إسماعيل يعني دلس عزينا يا مركة هرسة وحنا كوب لعبنا وركة بي بي سي دا أحمد عبد النور يا إنه هي أحمد مع سيني عبد الحافي مسؤولين تدلك كينيا وحي أديك سدين بالدوس الروح سي أي أبو البريان قريها دات كبادن صدن كن أوقف أو كن ولا حافظة كبيرة أو أه إسكورهرن دات بادن أو كتال عاصمة دا نيروبي dadka halkaasii degana qaarkood waxay sheegeen in aan loo sii sheegin in la duminayo deegaankooda oo saaka waa berigii hore lagu bilaabay dowladdu waxay sheegtay in dhismayaasha deegaankaasi ay yihiin sharci darro khilaaf siyaasadeed ayaa ka dilaacay dalkan Britain oo ku saabsan go'aanka dowladda ee ah in aan laga hor imaan dhiibidda laba nin oo British jihadoona oo loo gacan gelinayo Mareykanka inkastoo laga yaabo inay la kulmaan xukun dil ah labadaasi nin waxaa lagu eedeeyay inay madaxa ka jareen dad ay afduubeen afayeen mucaaradka u hadashay waxay go'aanka dowladda ugu yeertay mid ceeb ku ah maxkamadda garsoorka ee caalamiga ah ayaa amartay dalka Imaaraadka Carabta ee Midoobay in ay ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinta dalka Qatar. Imaaraadka Carabta waxa uu ka mid yahay dhowr waddan oo Khaliijka Carabta ka tirsan oo xayiraada ku soo rogay Qatar, iyagoo ku eedeynaya in ay taageerto kooxo jihaadoona. Madaxweyne Trump ayaa u jawaabay dadka isaga naqdiya oo iyagu sheegay in aan wax horumaraho macno leh laga gaarin wixii ka dambeeyey shir madaxeedkii taariikhiga ahaa ee uu la yeeshay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong-un. Madaxweynuhu waxa uu Twitter-kiisa ku qoray in Kuuriyada Waqooyi aanay wax gantaal ah ridin wax tijaabo nukliyar ahna samayn 9 bilood ee lasoo dhaafay, taasna uu aad ugu faraxsan yahay. Xubna ka tirsan kooxdii kubadda cagta ee dadka biyaha quusa ay dhowaan ka soo badbaadiyeen godkii biyuhu ugu galeen ee waqooyiga Thailand ayaa waxa ay aadayaan meel ay ku cibaadaystaan dadka buudhistaha si ay halkaasi mahadcelin uga jeediyaan. Kooxdani waxa ay halkaasi joogi doonaan muddo 9 maalmood ah iyagoo qushuuc iyo salaad ku jiri doona. Nin la taliya xagga ammaanka u ahaan jiray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu difaacay ka qayb qaadashada howlgal buliiska intii uu socday mudaharaad dalkaas ka dhacay bishii May, isagoo sheegay in uu buliiska gacan siinayay. Mr. Macron waxaa lagu canaantay sidii uu kiiska ninkaas u maamulay. Mas-uuliyiinta dalka Griiga ayaa ku booriyay dadka degan gobolka xeebta ee u dhow caasimadda dalkaasi Athens in ay guryahooda ka baxaan iyadoo uu ku soo fool leeyahay dab xoog badan oo aan la damin karin. Muuqaallo lasoo dhigay baraha bulshada waxa ay muujinayaan qiiq huruud ah
oo hawada gobolkaas qariyay. Cabdi Xaafid. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Axmed Cabdi Nuur oo inoo socodsiinayay wararka BBC da barta Facebook ayaa dhageystay sidoo kale toos noogala socotaan iminkana u diyaar garoobay qaybaha kale ee idaacadda inoo hadhay halkani waa London. Wararka Soomaalida waynu u soo noqon doonaa balse dawladda Suuriya ayaa si xoog ah u cambaareysay howlgallada lagaga daadgureeyay shaqaalihii gargaarka ee koofiyad cadda koonfurta dalkaasi. Dibishiiq ayaa ku tilmaantay howlgallo dambi ah in ka badan 400 oo ka mid ah shaqaalahaasi iyo qoysaskooda ayaa la geeyay Israa'iil ka hor intii aanay u gudbin Urdun oo ay ku sugayaan dib u dajin laga siinayo dalal reer galbeedka ku yaala. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Heiko Maas ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Berlin maanta waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in dadkaasi la badbaadiyay. Sanado badan ayaa waxay ahaayeen dadka iyagu tagaya meelaha khatarta ah ee dadka badbaadinaya. Waxaanu badbaadinay 200,000 oo qof in ka badan. Waxaanu la shaqaynay dowladda UK iyo dowladda Canada iyo weliba saaxiibadeeda Mareykanka. Iminkana aad baan ugu faraxsanahay in Jarmalku ay ogolaadeen inay qaadaan dadkaasi iyo qoysaskooda. Waxaa isaguna ku raacay xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Jeremy Hunt. The close work we did together. Shaqada aan wada qabannay ee aan ku badbaadinay kooxda koofiyada cad waxay qayb ka ahayd howlo badan oo aan wada qabannay. Shaqooyin qurux badan ee aan wada qabannay labadeenna dal. Laakiin waxa kaliya aan kugu taageeray waa warka wanaagsan ee ah in aynu dadkan geesiyaasha ah iyo qoysaskooda aan ka soo badbaadinay Suuriya. Shaqooyinkaasi kadib, waxyaabihii la yaabka lahaa ee ay qabteen iyo dadkii ay badbaadiyeen. Waxaa laga cabsi qabay in ciidamada Suuriya oo ku soo dhawaanayay koonfurta dalka inay dadkan dhibaateeyaan maadaama ay u arkaan jaajuusin u adeegi jirtay reer galbeedka. Dadka ka soo horjeeda xoogaga Assad se waxay u yaqaanaan shaqaalaha gargaarka geesiyo dad badan ka badbaadiyay magaalooyin la duqeeyay oo burburay. Qaar ka mid ah asxaabta Facebook ayaa ra'yigooda ka soo dhiibatay. Ibrahim Boro waxa uu joogaa dhagaxley. Cambaaraynta dowladda Suuriya ee dadkan koofiyada ah waa mid aan sal iyo raatoona lahayn waayo. Haddii kooxdii samatabixinta u joogay dalka Suuriya iyaga dib loo samatabixiyo, taasi waxaan u arkaa dhibaatooyinka dalkaasi ka taagan ee ay Suuriya ka wado. Xasan Ibrahim Barre oo jooga degmada Dolo waxa uu leeyahay waxaan qabaa Suuriya inay ku saxsan tahay cambaaraynta tallaabada waaye buu yidhi waa mas-uuliyad saaran. Halka aad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee b b c-da. Dugsiyo sare oo ka badan 50 ayaa waxaa ka jira deganaansho la'aan dalka Kenya sanadkan aynu ku jirno, waxaana ugu darnaa 37 ee iminka ina dhaafay. Habeenimadii axaddii dugsiga Kamuzinga oo ku yaala galbeedka Kenya iyo Highway School oo ku yaala magaalada Nairobi ayaa labadaba la xiray kadib markii goobihii ay ardaydu seexan jireen la gubay. Mercy Juma ayaa warbixinta noo soo diray. Ciise Xaaji Cabdulla ayaana soo jeedinaya. Waa dhacdadii ugu dambeysay waxayna ka dhacday iskoolka sare ee Highway ee Nairobi, halkaasoo 31 ka mid ah ardayda la geeyay cusbitaal oo haatan lagu dabiibayo kadib markii uu dhaawac soo gaaray, halka qaarna ay jiideen qaac. Dhacdadan ayaa ah midii ugu dambeysay sidoo kale oo la xiriirta gubitaanka loo geystay iskoolada oo saameysay in ka badan 50 iskool, halka in ka badan 40 ardayna ay wajahayaan dacwado la xiriira inay gubeen iskoolada. Sababta ka dambeysay inay gubaan goobihii ay wax ku baranayeen ardaydan ayaa ah arrin weli laga doodayo, balse waxaa la aaminsan yahay in ardayda ay cabsi ka qabaan imtixaanaadka iyo qaabka dowladda ay u adkeysay in laga hortago qishka imtixaanka, adkeynta nidaamka iskoolyada iyo isbedelada lagu sameynayo madaxda iskoolada. Arrintan ayaa saameyn ku yeelanaysa sidoo kale waalidiinta ardayda iskooladan gubay, kuwaas oo bixin doona ganaax gaaraya kumanaan kun oo dollar. Iskoolada la gubay qaarkood ayaa dib loo furay iyadoo ardayda dib ugu laabanaysana ay ku qasbanaadeen inay goobihii ay wax ku baranayeen ay jiiftaan si ku meel gaar ah. Sanadkii 2016 boqol iskool ayaa la gubay, taasoo horseeday in warbixin gaar ah la soo saaro si looga hortago in arrintan aysan dhicin mar kale. Ciise aad ayuu mahadsan yahay. In ka badan 200 oo odayn dhaqameedyahu ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo labadii maalmood ee aynu soo dhaafnay waxa ay ka hadliyeen magaalada Jigjiga waxa ay soo saareen baaq ay gogol ugu fidinayaan dhammaan dadka u dhashay deegaankaasi. Haddaba markii uu shirkaasi soo gabagaboobay ayaa waxa aanu wareysanay garaad kulmiye garaad Maxamed Garaad Dool oo u waramay wariyaha b b c da ee Jigjiga Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam.
xaaladda dalka inuu ku sugan yahay waad ogtahay dalka Itoobiya isbeddelaa ka dhacay dhanka dimuqraadiyadda dhan walba ah si marka howlahaas oo dhan looga tashado dimuqraadiyaddu dhinaca fiican iyo dhinac xunba way ku saameynaysaa ummaddu maanta waxay u baahan tahay midnimo ummaddu maanta waxay u baahan tahay xaggay joogta inay ka sii dhaqaaqdo intaa la sameeyana dadkii deegaankan u dhashay fikirkuu doonaya ha qabo inuu yimaado oo taladiisa ku daro arrintan goormay idinku dhalatay haddaad tihiin hogaamiyaasha dhaqanka waayahanba waa soo socotay waan isweydiinay maalmahanba waan ku jirtay in talada loo baahan yahay baan isla garanay taawe tambaqa ugu jeedinayno iyadoo xaaladda waddanka hadda uu ku jiro ay sabab u tahay in shir hadda oo kale sidan oo kale alle isugu yeedo oo la yimaado oo laga wada tashado wax walba oo deegaankan dan u ah shirkana waa goorma goorta tiraan dadku ay soo yimaadaan horta shirku wuxuu dhacayaa August 5th cid aanu direyna waxa weeye cid walba oo Soomaali oo deegaankan u dhalatay haday mutacallim tahay haday mucaari tahay haday siyaasi tahay haday group tahay haday shakhsi tahay cabanaya waan ognahay hadda waddanka waxma kala qorsoono qolaad sababa joogto odayaala siyaasiina diaspora jooga qolaa asmara joogto jabad idinku siyaasada meed ka madaxbanaantiin mise aad ku dhexmirantiin odayaashiinan jigjiga jooga ee adigu kow ka tahay annaga odayaal dhaqan baan nahay dhaqanka iyo siyaasaduna iskuma dhexmilmaan waxaan hadda dadka ugu yeedhaynaana waxa weeye war dalka ha laga tashado dalku annaga odayaalka ah ummaddii la hogaaminayay ama raba ka hogaamiya uu hogaamin lahaa baan annagu nahay ummadda xaaladda maanta waddanku marayana uu ka weyn yahay siyaasad iyo waxa masiirkii ummadda in laga wada hadlaa loo baahan yahay waad og tahay in waddanka transitional arrintan miyaynu ku ficnayn in dadka siyaasiyiinta ah ee weliba siyaasadda kilka hogaamiya inay baaqan jeediyaan miyaynan ku habboonayn cidda horta wax iskale waa annaga odayaasha ah ee dalkan le ee shacabkan le shacabka iyagii weeye wixii u fiicanna garanaysa dowladdaan ugu baaqaynaa mucaaridkaan ugu baaqaynaa muxaafidkaan ugu baaqaynaa keliya mucaarid iyo muxaafid maah nin walbo oo cilmi leh oo deegaankan u dhashay oo danaynaya ummaddan maantay u baahan tahay taladiisa inuu ku waxeeyo wakhti baa la soo gaaray wakhtiga wixii ka dambeeya sidii loo jaanqaadi lahaa in tala la qaato weeye dad badan waxay ku odhan karaan xilliyo ka qallafsan xilligan uu deegaanku soo maray hadda isbeddel siyaasadeed oo weliba aad moodo inuu dhulka yaallo aan wadatashana aba Itoobiya ka curtay xilliyada maxaa dad baaqan ugu jeedin weydeen xilligan maanta xilli ka xun ma jiro annagu saan qabno xumi kolka aan ku leeyahay waddankii dimuqraadiyad baa ka dhalatay waa run xumi aan ka dayrinaya maa xaaladda ka dhalatay laakiin xaalad u baahan in laga wada tashadaan ku jiraa dagaal baa dhinac ka socda dadkii bulshadii dagaal baa ku socda qoomiyadaha u dhexeeya ah dalkii weli ma wada degin oo dimuqraadiyaddii iyo wixii dhalay weli adsaba iyo hoos iyo wanaag unbuu shacabkii muujinayaa maxaa iman doona sidee wax u dhici doonaan dadkii itoobiyaanka ee wada kala afkaarta duwanaaya oo dhan baa waddanka loo yeedhay afkaarta iyo midnimada iyo qoomiyadnimada idinkuna baaqaa siyaasadeed dowladda federaalka ugu yeedhaysa kaale leedahay idinkuna qayb ka tihin miya ah dabcan sidee waddankii iyo deegaankii looga tashado markaan ka tirsannahay dalka maadaama aan ka tirsannahay taladiisa waa inaan wax ka yeelanna sidii awal hore 2019-kii dhacday wax lala soo tashaday in naloolo iman maaha bal ka waran dadka aad u baaqayso markuu yimaado waxaa laga yaabaa dad damac siyaasadeed ama maskax siyaasadeed ay ku jirto oo damac siyaasadeed ku jiro dadkaasi waxaa laga yaabaa inay siyaasadda deegaanka dadka haya ayna isku wanaagsan oo isku khilaafsan yihiin maxaad u damaanad qaadi kartaan damaanad buuxda annaga bixinayna odayaashii deegaanka nahay dalkan annaga iskalesaan hadda ka hor ka sheegay dadka maamulana waa wiilashayadii kuwaan u yeedhanaynaana waa wiilashayadii saacaddan qarnigan 2020-aad Itoobiya isbeddelkan hadda ka dhacay waxa weeye wadahadal iyo isqancinba ayaa ayuu waddanku ku socdaa in la isqanciyo ninku haddii uu damac siyaasadeed leeyahay xeerar iyo shuruuc baa waddankii taalla xeerarkii iyo shuruucdii waddanka inuu soo maro uu ku tartamo cidna uma diidin waraysigaasi aad maqasheen waxaa dood ka qaba oo ka jawaabay cabdirashiid cali shuucaa oo ka mid a xubnaha ururka dulmidiid oo u dhaqaaqa arrimaha deegaanka soomaalida p b c da ayaanu la hadlay walaal arrinta ayada ah ee baaqa xale waan maqalay odayaasha meesha ka hadleyna waxaan aaminsanahay inay yihiin odayaal qasban oo aan haysanin xorriyad ay wax ku baaqaan ama sida ay sheegeen ay amniga dadka kasoo qaybgelaya shirka ay ku baaqeen ay ku damaanad qaadaan soo ma aha arrin biseyl iyo isbeddel muujinaya in dadkii jigjiga joogay ee odayaashii ahaa iyada oo dowladda og ay dowladda ka warhayso inay yidhaahdaan gogol baan fidinaynaa haddii mar dowladdii ay gogol fidinayso oo dadkii cabashada ay ka qabteen maamulka ahaa ay gogol fidanayaan oo wadahadal ogol yihiin idinku sababta aad ku diidaysaan maxay tahay soo wixii aad ku baaqayseen in la wada hadlo wixii meesha ka jirana miis lagu wada dhammeeya soo ma ahay walaal waad mahadsan tahay waana sida ay tahay laakiin gogasha dadka dibadda jira loogu baaqayo ee ganacsadaha siyaasiga iyo dhallinyarada magaalada jigjiga ku sugan amniga aan la siinayn muxuu yahay annagu waxaan leenahay dowladdu marka hore iyo odayaashukuwa ku baaqaya waxaanu aaminsannahay dowladda laftigeeda inay tahay tv-ga dowladda ayaana laga soo daayay waa barnaamij uu dowladdu ay wadato
inta badan qorshaha ka dambeeyay wuxuu yahay shir weyne ee kooda ka horreeyo oo ku baaqnay bishii hore oo ka dhacay magaalada Diridhaba in mid kale laga garab sameeyo waxa laga yaabaa inaan taariikhda la socon laakiin meel kasta oo dadka dulmiga diidan Cabdirashiid hadii goboshi dawladda ay fasa adiideen idinku maxaa xal ah oo aad haysaan oo lagu bedelanaya arrinkan maxaad halkee wax ka bilaabaysaa walaal maanaan badiidin hadalka saad u dhigtay anoo gogol maanaan diidin laakiin waxaan leenahay amniga meesha ayaan sugnayn gogosha ma gogoshin gogoshiya waa gogol baaba taalaba oo taa ka horreysay laakiin gogosha dawladda ma ugu wacdeen gogoshan dawladda waan ugu yarnahaa garaadada waan ugu yeernay ilaa madaxweynuhu gogosha Diridhaba uu iman karaa haduu nabad iyo wanaag rabo waan mana diideyno waxa aan dalbanaynaa waxay tahay maxabiista in la siidaayo dadka xaqtarada ku xiran in Itoobiyada kale isbeddelka ka dhacay uu jigjiye gaaro dadku fikirkooda si xor ah u cabiri karaan ka Diridhaba maxaa laga filayaa yaasi ka soo qayb galaya dhinacyada ka soo qayb galayaan oo aan laf ma kamid tahay may walaal oo nalaf ma aaminsanayn inay kamid tahay darafyada ka soo qayb galaya sababtoo ah oo nalaf waxay ahaayeen urur u dagaalamaya gobolkaas madax banaani inuu ka qaato Itoobiya intiisa kale waxayna dagaalkoodu ku wajahnaa dowladda Itoobiya guud ahaanba sidaa darteed oo nalaf waxay la dhiir garaynaysaa sida aan qabo dowladda Itoobiya inay heshiis la gasho ay wax isku ogaadaan laakiin shirkan waa shir shacabkii deegaanka iyo xubnihii ka tirsanaa jiray xisbiga deegaanka maamula oo hadda asagu doorasho wax loogu yeero doorasho asagu ku guuleystay ilaa doorasho la gaarin xisbiga dastuuriyan way adag tahay marka waxaad leedahay xisbiga dowlad deegaanka ka dhisan dad xubno ka ahba meeshaas tagay waana ogoshiin xisbiga laakiin hoggaanka hadda jiraadan ogolayn may waxaan leenahay waxay u baahan tahay systemka Itoobiya iyadoo laga dhex shaqeynayo in isbeddelka la keeno sida Itoobiyada kalaba ka dhacday dagtaabiyu wuxuu ku yimid EBRDF ama xisbiga talada hayay ee baarlamaanka qalbigiisa ku guuleystay isbeddelka ka duwan way adag tahay inuu deegaanka ka dhaco Cabdirashiid Cali Shucaac ayuu kaasuna ahaa Madaxweynayaasha Mareykanka iyo Iran ayaa isweydaarsaday digniino kulkulun iyada oo xiisadda labada dal ka aloosanay ay cirka isku shareertay waa la isku hanjabay Barbara Ballet Asher ayaa warbixinta noo soo dirtay waa kan Axmed Cabdinuur tani waa markii ugu horeysay ee sarkaal sare oo Mareykanka uu si toos ah khudbad ugu jeediyo koox sidaan u tiro badan oo Iraniyiin Amerikaana waxay qayb ka tahay qorshaha maamulka Mareykanka ee culayska lagu kordhinayo hoggaanka waddanka Iran Mr. Pompeo waxa uu weerarka afka ah oo aad u ba'an ku qaaday dawladda Iran isagoo ku doodaya inaysan ku jirin siyaasiyiin qunyar socda madaxdana magacaabaya oo ku dhaleeceynaya inay hantidii waddanka bililiqaysteen oo uu ku jiro hoggaamiyaha sare Ayatollah Khomeini We have an obligation to put maximum pressure on the regime's ability to generate and move money Waajib ayaa naga saaran inaan ugu badnaan cadaadino awoodda maamulka ee sameynta iyo qaadida lacagta. Waana sameyn doonaa mida. Xudunta ololahan waa soo celinta cunaqabateynta bangiyada iyo tamarta Iran. Dhowrkii isbuuc ee la soo dhaafay ayaan sharaxaynay arintan. Waxaana diiradda saaraynaa la shaqeynta dalalka Iran ka qaata shidaalka ceyriinka ah in ay gaarsiiyaan ugu yaraan eber ilaa bisha November 4th. By November 4th. Islaama rahantaas. Waxa uu ballan qaaday inuu Mareykanku taageerayo dadka reer Iran ee aan ku faraxsanayn dowladda Iran. Hase ahaatee tafaasiil badan kama aanu bixin taageeradaas, waxaana uu iska ilaalinayay inuu ansixiyo beddelaad lagu sameeyo xukuumadda Iran oo Mareykanku horkacayo. Hase yeeshee, madaxweynaha Iran, Xasan Ruuxaani, waxa uu waqti sii horreeyay uga digay maamulka Trump siyaasado kicin iyo colaad ku dhisan oo Iran ka dhana isagoo sheegay in dagaal ay Iran la galaan uu noqon doono hooyadii dagaalada oo dhan madaxweyne Trump dib ayuu ugu soo jawaabay Twitter isagoo sheegay in Mr. Ruuxaani uu cawaaqib aad u ba'an la kulmi doono haddii uu mar kale u hanjabo Mareykanka
أحمد عبد النور هذا يوم هاتسني هاي وحينوسو كوبي وربحته كساب سنايت إيران إيوم مريكن كأو أي كده حتى أنت هاي وركا رأي نوسو صعدوا وكم ذي هاي شركة دراسات كصومالي ده هل كان نقرص عن تنا والله أنت عف صومالي كأي بي بي سي ده إذن كأو ست وصه ودق السنة يا برنامج كني عاو إيو عالم ك مركز تمت طبعا واحد نقرص عن تان بي بي سي صومالي دوت كوم إيو ولي ببرت فيس بوكا هل كلي و لندن dhegaystayaal barnaamijka ciyaaraha toddobaadkan waxaan idin ku haynaa tababaraha cusub ee Chelsea Mauricio Sarri ayaa lagu eedeeyay inuu doonayay inuu kala dhantaalo kooxdii uu ka tagay Napoli sida uu sheegay madaxa naadigaas Aurelio De Laurentiis Sarri oo 3 sanadood leeliyay kooxdaasi Talyaaniga ka dhisan ayaa markii uu Chelsea ku biiray durbadiiba la soo wareegay Jorginho oo khadka dhexe uga ciyaari jiray Napoli De Laurentiis ayaa sheegay inuu tala galiyay Carlo Ancelotti oo ah macallinka cusub ee Napoli ka hor inta aanu fasixin iibinta Jorginho Chelsea ayaa waxa dhawaan ka tagay tababare Antonio Conte oo Talyaani ah kaas oo xilli ciyaareedkii ugu horeeyay la qaaday koobka horyaalka Ingiriiska wararka kale ee suuqa la kala wareegida ciyaartoydana waxa kamida kooxda Everton ayaa ku rajaynaya in 24 ka saacadood ee soo socda ay Watford kala soo wareegi doonto Richarlison oo u dhashay Brazil lacagta ay ka bixinaysana waxa lagu sheegay 100 milyan oo giniga sterling ka 22 jirkan weerarka ka ciyaara ayaa maanta baaritaan caafimaad waxa uu maraya kooxda ka dhisan Goodison Park Tobaraha cusub ee Everton Marco Silva ayaa Richarlison bishii August 2017kii kula wareegay lacag dhan 11 milyan oo gini 12 kulan oo uu saftayna waxa uu dhaliyay 5 gool dhanka kale Mas'ud Ozil oo ah laacibka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Arsenal ayaa sheegay inuu go'aansaday in aanu mar dambe u ciyaari doonin xulka qaranka ee dalka Jarmalka war qoraalo oo soo saaray ciyaartoyga 29 jirka ah ayaa waxa uu ku sheegay in sidii uu la dhaqmeen xiriirka kubadda cagta ee Jarmalku ay ku dhalisay in aanu mar dambe xidhanin shaadhka ay ku ciyaaraan xulka Jarmalku wuxuu sidoo kale sheegay in lagu eedeeyay wajiga bixii Jarmalku kala kulmay koobka adduunka hadaba waxa uu ka dhashay khilaafkan iyo muhiimadda uu Ozil u leeyahay xulka Jarmalka ayaa waxaan wax ka weydiiyay Maxamed Cabdi Muudey oo ah khabiir ka faallooda kubadda cagta oo khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho ugu waramay waxaan markii hore weydiiyay maxay tahay muhiimadda uu Ozil u leeyahay xulka Jarmalka Ozil waa ciyaarahan aad weyn oo muhiim u ah wadanka Jarmalka waa mid ka mid ah ciyaartoyda u horseeday xulka wadanka Jarmalka koobka adduunka 2014 een sawirkii uu la galay madaxweynaha wadanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaana dhaliyay arimo badan oo ciyaarahan ku abuurtay niyad iyadoo markaasii fariimo qoraal ah iyo sidoo kale hanjabaado isaga iyo familkiisa loo diray Ozil runtii aragtaani waxaan qabaa inuu ku saxnaa inuu la galo madaxweynaha wadanka Turkiga sawirka markii ay ku kulmeen London maxay leey Turkiga waa halka uu ka soo jeedo sidoo kalena marka la kala saaro meesha uu ka soo jeedo farxaan iyo kubada cagta shaqadeeda laba ayay kala tahay dadka Jarmalka waxay ahayd inay Ozil ugu mahadceliyaan ama xiriirka waxay ahayd inay Ozil ugu mahadceliyaan shaqadii uu u qabtay koobkii dunida ee 2014 een laakiin ma aysan ahayn inay markaasii ay waxyaabo dhaliila ugu dhigaan sawirka Recep Tayyip Erdogan xilligaasna uu u tartamayay madaxweynaha wadanka Turkiga ma lays oran karaa laacibnimadii lagu yaqiinay Ozil waa uu ka hooseeyay koobkii adduunka intii uu socday dhawaan waxaanu qayb ka noqon karayaa guuldarradii Jarmalka la soo gudboonaatay laacibnimadii lagu yaqaanay Ozil koobkii adduunka 2018 ee dhawaan ka dhacay wadanka Rashka bilowgii hore kulamadii uu ciyaaray gaar ahaan labadii kulan ee hore ciyaarihii lagu bartay muus soo bandhigin walow ciyaartii dambe uu san tababaraha safin haddana ciyaarihii labadii kulan ee hore qaab ciyaareedkii laacibkan lagu yaqaanay muusan soo bandhigin ciyaarihankeena mar way u shidmi kartaa marna way ka dambi kartaa laakiin ma qurux badneyn in dhaliil loogu dhigo madaxweynaha kulankiisa iyo murankii ka dhaliyay awgeed ayuu Ozil hoos u dhac u sameeyey in lagu dhigo ma aheen wax dood ah Ozil Jarmalka oo dhan ay ka wada jiiftay oo heerka gruubyada ku haray dabcan koobaad doon marka xul u qaadan way dhici jirtay in sanadka xiga uu ku haro heerka gruubyada wadamada koray ayayna taasi ku dhacday Jarmalka marka waxay ahayd in arrimahaasi aysan saameyn ku yeelan ama lagu dhaliilo ciyaarahan Ozil ma dhici kartaa in la sasabo Ozil oo uu ku noqdo xulkiisa aniga ma aaminsanay in Ozil uu markale kusoo laaban karo xulka wadanka Jarmalka maxaa yeelay sababta uu hadda ugu fariistay waxay sabab la xiriirtaa asal dhalashadiisa ama wadanka uu kusoo jeedo maxaa uu la kulantay madaxweynaha wadankaas marka
waa arrin ku saabsan sharaftiisa iyo dadnimadiisa marka mu maleynayo inuu mar kale uu dib ugu soo laaban karo xulka waddanka Jarmalka mana jirto sabab uu mar kale u doorbidi karo in xulkaas ugu ciyaaro wax ka weyn ma jiro inaa koob la qaadid koob adduun xulka waddanka ama xulka uu ciyaaray sidaa darteed wixii ugu wanaagsanaa ee uu ciyaarayaan uu sameyn lahaa uu sameeyey dee Jarmalka mar hore ayay ahayd inay ku xushmeeyaan wixii uu qabtay intii hadda kadib ay kala dhici lahaayeen inuu sii ciyaaro marka Ozil waxaan dhihi karaa wuxuu ugu fariistay waddanka Jarmalka xilli markaas isaga loo baahan yahay laakiin dhalashadiisa lagu dhaliilay maxaa ula gashay sawir madaxweynaha waddanka Turkiga waxaan qabaa in Ozil uu ka maarmi doono sida go'aankiisu ku caddeeyey inuu mar kale xirto maaliyadda qaranka Jarmalka kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Muude oo ah khabiir ka faallooda kubadda cagta khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho ayaanu igu warramayay barnaamijka ciyaaruhuna dhegeystayaal waa anaga intaa todobaadkan nagaashi aad ayuu mahadsan yahay xarunta jaamacadda Hargeysa waxa maanta si rasmi ah uga furmay shirweynaha caalamiga ah ee shirkii ee daraasadda Soomaalida oo 3 sanoodba mar la qabato waxana uu bilaawday sanadkii 1987kii xafladda furitaanka waxa nooga qayb galay wariyaha iyaga Axmed Saciid Cige oo warbixintan faahfaahsan nooga soo diray shirweynaha 13-aad ee daraasadka Soomaalida ee caalamiga ah waxaa rasmi ahaan ugu dhawaaqay furitaankiisa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka ee Soomaaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo hadda laga bilaabo waxa inoo furan shirki cilmi baarista Soomaaliyeed ee 13-aad dhammaantiinna waa ku mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh shirweynaha waxaa ka qayb galaya sida barnaamijkiisa lagu sheegay ee lagu cadeeyay in ka badan 150 aqoonyahan oo ka kala yimid daafaha dunida oo Soomaaliya ajnabiga ah waxaana lagu soo bandhigayaa in ka badan 60 daraasadood oo Soomaalida laga qoray waxaana kamid ah sida ku qoran barnaamijka taariikhda juqraafiga luqadda Soomaaliga iyo naxweheeda iyo sidii loo horumarin lahaa dhinaca arrimaha bulshada waxaa kamid ah xagga qurbajoog ah iyo waxay ka aaminsan yihiin dalalka ay u dhasheen iyo kaalinta ay kaga jiraan warbaahinta bulshada iyo dhaqsaha markaasi ay u faafto dhinaca dhaqaalaha waxaa ka mid ah sidii loo joogteyn lahaa dhoofka xoolaha oo lafdhabar u ah dhaqaalaha Soomaalida iyo waxa la yidhaahdo hagbada dhinaca siyaasadda ayaa waxaa la sheegay in ay ka mid tahay arrimo ay ka mid yihiin wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland iyo gooni isutaaga Soomaaliland oo laga eegayo dhinaca sharciga ama qaanuunka caalamiga ah taariikhda iyo arrimo kaleba gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa oo yadu marti gelisay sanadkan shirweynahan daraasadka Soomaalida ee caalamiga oo 3 sano mar la qabto ayaa ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin in mar walba lagu qabto oo halkana wax xafiis uu ka siinayo jaamacadda Hargeysa isagoo sheegay in dadka daraasadka soo jeedinaya ay soo dulqaataan maadaama paper iska leh kitisan la iska skareynayo oo wax badan taabanaya oo laga yaabo xataa xaaladda dadka Soomaalida ku sugan inay xeelay taabanayso laga hadli karo xaaladda dadka Soomaalida ku sugan taabanayso dhaqanka antropolojiga afka waxa walba la taabanaya in la isu dulqaato oo open mind iyo open heart lagu soo dhaweeyo oo la isku sawrayaan iyo jacayl waayo Soomaalidu waxay tiraahdaa maan rag waa mudciyaadkood shirweynahan daraasadka Soomaalida ee caalamiga ah oo 1987kii lagu aasaasay magaalada Muqdisho 4 sanoodna ay kasoo wareegtay ayaa waxaa ka mid ah dadka lafdhabarta u ahaa mar walba ka qayb gali jiray oo sheegay in 9 shirro oo shirweynahaasi uu ka qayb galay Professor Axmed Ismaaciil Sabatar oo aan weydiiyey faa'iidada ku jirta shirkan jaamacaddan ku jiray laakiin waan soo galay adigu markay 3 sanoodood ururku jiray deyntii ka dambeysayna 900 marka la shirayo waan ima jiray waraaqan keenay jirnay marka aad iyo aad ayaan uga warhaya imisa shiro kan 13-aad ka horeeyay ka qayb gashay anuu waxaan maleeyay ilaa 9 maybe 10 ayaan ka qayb galay hadalladu faa'iido u leeyahay 2 Soomaalida de wadan iyo ummad aan lahayn waxa ingiriisiga lagu yiraahdo international capital maal xagga aqliga iyo aqoonta dad aan lahayn meel ma gaaraan marka de waa meesha qura ee lagu ururin karo aqoon laga qoray oo laga baaray ummada Soomaalida meeshii doontaa hadda ganaatay ama dibadda hadda ganaato geeska Afrika hadda ganaato Soomaaliland hadda ganaato Soomaali hadda ganaato aqoon la aan waa iftiin laan waa kiidi Cabdullaahi Qarshe Allahu naxariiste shirweynahan hadina cadumarka ayaa qayb weyn ka qaadanaya oo daraasada farabadan ku soo bandhigay waxana kamid ah Saadiya Siyaad oo iga wartay waxa ay ku soo bandhigtay waxaan ka jeedinayaa paper ah and dibatooyinka sababay soo waxbarasho la'aanta shaqo la'aanta iyo
dhiirigelinta run ahaantii oo lagu yiraahdo education and employment and empowerment three e's ayaa la isku dhahaa and waxyaabaha aan soo aragnay research keenna aan ayaan rabaa inaan ku soo bandhigo oo aan run ahaantii la qaybsado dadka ka soo qayb galayo Somali studies oo lagu qabanayo magaalada Hargeysa waa inay barito 7 subaxnimo aad ayaad u mahadsantihiin dhageystayaal sidaas iyo nabadgelyo.